adeeg gina caafimaad oo aqaliin u si tabarucaad u fulinayo Dr. Cagweyne laguna sameynayo dad kor u dhaafay 40 qof ayaa maanta loo fuliyay gabar danyar ah oo lugta kaga taalay fiix isla markaasina laga jiray fiixdi Dr. Cagweyne oo ka hadlay qaliinkani iyo adeegida uu bixinayo ayaa waxa uu yiri halkan aan isku kiyaarnay bariyahan waxaan wadnay si ogeydeen ba qaliimadii bilaashka ahaa dadweynaha dayarta waxa ku qabanaynay madina hospital maana hore waa kii balan qaaday inuu dad bilaash qalayo dadkiisa diiwaan geli waxa noqdeen 3-4 qof oo riis 7 baa imka imka la toobaniya noo hadhay dadkii bilaashka ahaa ee tabaruc aan ugu tala galay qalimada ku sameeyna qalimada maanta waa idinka arkaya qaar ka mid banale le waa amalka lagu najaxay gabadhaas oo aanu ka qalay fiixda aragtay intaas oo kiilooya iyo kuwa la midka ahaa marka waxaan leeyahay unde dadweynaha Soomaaliland cusbaanka madina wuxuu sanad walba bisha August uu samayn doonaa tabaruc horena uu sameeyey bil kasta oo leeyahay August imika waxaan marina qofkii dhowray 20-aad marka waa dhintu waad agsaa intaasoo kiilooyamaanta gabadh ba haydeen dadeed waa gabadh laashiis tajir weeye gabadh aan wada gursan weeyey waa gabadhta yara oo dadka maartay waxba haysana tabaruc lagu qalay weeyey waa halkaasi ka hadlay hawlwadeenadii la fulinayay qaliinka waxayna ka hadleen qaliinkan uu bixinayo doktorku weeye qaliinada had iyo jeeraale aanu halkan ku samayno ayaa ay ka mid tahay tani annagoo wadnay qaliinadii tabarucaadka ahaa ee doktor Cagweyne uu sameynayay annaguna aan ku qoranahay qaybta suuxdinta ee cusbitaalka ayaa waxaa jirta in had iyo jeeraale fiixa fara badan oo ay laga soo diiday Itoobiya iyo dhammaan cusbitaalada dalka inaanu samaynay mana aha tii koowaad waxaanu samaynay kuwayaalo intay doonaan ka waaweyn kuwaasoo Ilaahay lagu guuleeyo had iyo jeeraale qaar ka mid ah helada gabadhii lagu sameeyay qaliinka laga jaray fiixda ayaa u mahadnaqay Dr. Cagweyne waxaana yiraahdeen Masha Allah Ilaahay baa mahadle marka labaad doktorka ayaan mahadcelinayaa ilaahay waxaan ka rajaynayaa imkana kuumay ku jirtaa inay kasoo baxdo si sharaf leh loogu guuleystay ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay dadyoga kala duwan ee loo fuliyay adeegani waxayna sheegeen yaa dhakhtarkayga cusbitaalkayga madiina siiba ahaan doktorkayga Cagweyne lakii caafimaadkaaga kaba alxamdulillaah rabbil caalamiin maxaa lagu sameeyay qalliix bilaash ah wax lacag lagama qaado ma fiican alxamdulillaah nashaad farxaan ali star tv hargeysa